walaalay maxaa u gubay ninka? Adigaba ma jeclid in lagu gubo, asigana waa sidaas oo kale, naftaada oo kale ayuu leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaam walaalahayga meel walba oo dunida ka joogtaan. Ku soo dhowaada janalkayga, halkaad igala socotaan waa Fahiima Show. Haddaad cusub tahay, fadlan subscribe to saar janalka, ha iloobin inaad gambaleelka furad saa u heshid muuqaalada cusub aan soo wado. Waa mahadsan tihiin. Maanta waxaan rabaa inaan idin sheego oo aan ka hadlo gabar Soomaaliyeed oo ninkeeda ku gubtay af gooye. Aniga ma ahan markii koowaad oo aan soo geliyo janalkayga gabar ninkeeda gubtay. Sanadka hore dhammaadkiisa ayaan soo geliyey, sanadkan bilowgiisa ayaan soo geliyey, maantana waa markii saddexaad oo aan maqlo gabar ninkeeda gubtay. Gabdhaheena run ahaantii aad ayay u soo badanayaan in ay raggooda gubaan. Maxaa keena in ay ragga dumarka gubaan? Waxaa furan wadooyin fara badan oo reerka ay isku xalli karaan haddii suurtageli weyso in la isxalliyo oo qoyska uu sii dhisnaadana Ilaahay wuxuu baneeyey in la kala tago oo adduunyada waxa loo waasiciyey in lagu kala daneysto. Furriinkaba mar ayuu xal yahay. Gabar Soomaaliyeed ayaa ninkeeda gubtay. Wax la dhageysan karo oo la maqli kara ma ahani. Wiil lagu magacaabo Axmed ayaa la sheegay in ay gubtay xaaskiisa. Xaaskan ayaa u haysay 4 caruur ah. Intaas kadib waxaa dhacday Axmed in uu guursado xaas labaad. Ragga waxaa Ilaahay u baneeyay in ay guursadaan 4 xaas, inkasta oo dumarka aysan ogoleyn in naag naag lala guursado. Taas ma aha wax nagu cusub in la maseero. Sidoo kale ninki inuu naag kale guursadana ma aha wax nagu cusub. Laakiin waxa la yaab kale ayaa waxa ay tahay qof bini'aadan oo nool in biyo in loo karkarsado lagu shubo oo jirkiisii uu maxaa la dhahaa gubto. Wiilkan ayaa sida la sheegay xaaskiisa ay u karkarisay biyo kadibna ay ku shubtay. Sidaas ayuu jirkiisii u googo'ay, jirkiisii runta ahaantii aan la daawo karin oo maqaarka iyo dubka uu uga dhacay. Axmed Cusmaan waa 27 sano jir, ku nool degmada Afgooye gobolka Shabeellaha Hoose. Axmed waxa uu maanta dhibana u yahay fal aad u foolxun uu kala kulmay afadiisa ama xaaskiisa sida sawirka idinkaga muuqdo. Subxaanallah, gabadha oo sheegtay maseer dartiis in ay waxaan u sameysay waa wax laga xumaado. Run ahaantii wax lagu farxa ma ahanin. Markii koowaad iyo markii labaad ma ahan arintan. Markasta oo gabar ninkeeda ay gubto, wiilka waxa uu sameeyaa in uu xaaskiisa cafiyo. Sida sanadka hore dhacday, gabadhii ninkeeda gubtay, ninki in uu cafiyo gabadha ayuu social media ka sheegay. Sidoo kale, wiilkii lagu gubo wajeer oo xaaskiisa ay gubtay, waxa uu sheegay in uu xaaskiisa uu cafiyey. Haddana ay nolol qurux badan ay ku jiraan. Sidaas markii gabar walba ninka uu cafiyo, gabadhii waxay u noqonaysaa gabdhaha kale inay ku dhiiradaan inay nimankooda gubaan, ama gabadhiiba ay istiraado mar kale haddaad gubtid ninkaaga wax dhibaato aad u weyn kaaga ma imaanayso. Waayo gabar dhan oo ninkeedii gubtay laga yaabay in ay disho inay ugu talagashay in wiilkii sahal uu ku cafiyo, gabadhii wax ciqaaba la marsiinin, hadhow laga yaabay inay ku dhiiratin mar labaad ninkeedii gubto. Ninka ku dhiiranaya inuu xaaskiisa oo shalay gubtay maanta uu la sii seexdana waa nin raga oo nin geesi ayaa la dhihi karaa. Laakiin wax kasta ayaa ka imaan karo naagta maseerta shalay ee ninkeeda gubtay maanta, in wax kasta ayaa ka imaan karo inay ninkii mar labaad gubto ama inay disho ayaa suurtagal ah. Waxa isweydineyna ma ahanin, laakiin maxaa keena in la isgubo? Wax walba oo xalle ayaa banaan. Sida reerka in labada qof oo isqaba inay ka hadlaan, ninka iyo naagta inay ka hadlaan arrimaha gurigooda ka taagan haddii dhib jiro, ama ninka uu naag kale guursanayo oo labadoodu ay isxalliyaan. Haddii arrinta labadooda soo dhaaftana, familka gabadha ama familka wiilka ayaa arrintooda xallin karo oo culays weyn ma aha. Haddii intaas ay dhici weyso, in la kala taga ayaa bannaan oo furitaankaba mar ayuu xal yahay. Intaas haddii ay soo dhaafto, in la isgubo ma ahan, in la isku ciyaaro ma ahan. In qof nool oo maxaal naf ay ku jirto sidii hilibka ay u karisa gabadhii ma ahan. Subxaanallah, wax fiican maaha. Way nagu soo noqnoqoto arintan. Maalinba maalinta ka dambeyso gabar ayaa maseertay, ninkeeda ayaa gubtay, wax la maqli kara maaha. Oo haddana gabdhihii Soomaaliyeed ay intay qaarkood hadleen ay leeyihiin jacayl aan ninkeen u qabna ayaan u gubnay. Taas aqli ma aha. Ninka aad jeceshahay iska daa inaad gubtide, wax ka yar xitaa uma quurtid in aad maxaal dhahaa dharbaaxdid. Waa weyn tahay, wax weyn ayaa noqonaysaa gubniin oo naf dhan ayaad dhibaato u geysanaysaa, laakiin in aad dharbaaxdo xataa uma quurtid. Waa qofka aad jeceshahay. Ka waran naagaha ku andacoonaya ama dhahaayo jacayl aan u qabno nimankeena ayaa u gubnay. War gabdhoo saa moodeen ma aha.
gabar yahay isceli shaydaanka mar walba dadka wuxuu u qurxiyaa wixii xun ayuu u qurxiyaa in aa shaydaanka layska naaro ayaa mar walba wanaagsan oo reeraha isqaba ay isku safaraan laakiin gabadha marka ay masaal yar dareento inay ninkeeda sidii hilibka camal u karisa ma aha inay sidii qudaarta camal u jarjarta ma aha inay biyo u karkarsata ma aha subxaanallah war waxaan waa way nagu soo bateen war gabdhaheennoo maxaa idinku dhacay gabdhaheenna waa inay ka digtoonaadaan arrintan soo badatay oo mar walba runahaantii dhagaheenna ay maqlaan gabadhii arrintan samaysana runahaantii aad ayaa uga xumahay waxa aa samaysay wax fiican maysan noqonin wiilkana waxaan leeyahay xanuunka caafimaad ilaahay kuugu bedelo aad ayaa uga naxruntii markaa arrinkan maqlay runahaantii wax lagu farxi kara ma noqonayso qof la gubay oo biyo loo karkariyay waa mahadsantiin walaalahayga mar walba iyo mar walba mahadcelintiina kama daalo haddaa cusubtaa soo dhowo haddaa ira hore iyo la joogta sidoo kale jaralka haddaa ku cusubtaa subscribe-ta saar commenti qurux badanna hoos noogu reeb sidaas iyo nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.